محدد الخير يا أبو بكر الصديق برشاد الدراسة دا إسلام كي اللوقات عربي اي مقالة دا عيرقابو اي مناسبات بلاران وقبتي ارضي دا ميستي علوم تكال الدواني محدد اسي بحيان وحينا ارضي دا نغونا يا دفع دي طبنات اي تي تضبات اي محدد الخير يا أبو بكر الصديق مناسبات دو دي كسوقي بقلي برساب كحيقين كقوبل كسناق ما يركد دقمد عيرقابو حلبانو مدح دقميد علماء الدين والدين ارضي اي مرتشرف كله وترابدان وقورينا وحالك سيكاد لي مامولا محدد الخير يا أبو بكر الصديق مقالة عيرقا أبو شيخ جامع صالح ديرية دوادة حفلة لبدا معهد يا أبو بكر يا الخير وما أنت أين فرحدة لو داقينو أردي دي كقل انتبين إسي سنة دكسياتك لبكن تضبية طبعا إيو لبكن سديدية طبعا إني كقل انتبين لبدا معهد أين قاتان شهادو شريعة الدين تا إسلام كأه أو إن أودغان تاه أما أهد دوكسي ساري أين كوغالي كران نمان شامع دها ودان كأه غارهان كلية دها شريعة ده إيو دراسات كإسلامي يلوغ دها عربي حال كان ماان تاوحي نوفا ليا سديتان يتضبع أرضي oo isugu jira gabdha iyo weelal labada macad ka qalin jabiyay in macadada qayb Abu Bakar oo weelasha ah maanta waa dafcadii tobnaad macadka markii hore waxa la furay 2015 macadka khayrna 2018 ayaa la furay isagana wuxuu marayaa dafcadii toddobaad adeyda waynu duceynaynaa waynuna u hambalyeynaynaa waynuna soo dhaweynaynaa sidoo kale waxa halkaasii hadalkaysa kala dambeeyay xubno isugu jira macallimiin waalidiin madax dhaqameed isu duwayaal iyo masuuliyiin ka socday jaamacadda Golis Fariceed magaalada Ceergaabo aad iyo aad ayaan ugu tahniyeeynayaa ardaydan sharafta badan oo halka qalin jabinaysa maanta waxaan idinkum aad baan idinku tahniyeeynaa waxaan idin dadaarmaynaa inaad halkaa ka sii wadaan ardaydan maanta heerkaas soo gaarsiisay inay ka qalin jabiyaan madada diiniga ah halkaana insha allah ka sii gudba ardaydana waxaynu ugu ducaynaynaa kuwii khayr la kulma waxaanu iyagana leenahay waxa aad taagan tihiin albaabkii koobaad ee cilmiga halkaasoo aad hore ugala sii martaan ayaa la rabaa barbaarta dhamaysatay maanta qaybtii hore cilmiga maydin qalin jabin laakiin waa qalin qoratiin wey idinku waa nasiib badan tihiin waxa ku nasiib badan tihiin runtii maxadadii diiniga ahaa ayaad ka soo baxdeen kulliyadihii diiniga ahaa oo baa gobolka ku diyaaro afaali bola ama jaamacadda Golis runtii ay idiin haysaa waxaan duco iyo hambalyaba aan u jeedinayaa labada macahad maanta dhammaystay koorsiskan ardayda maanta qalin qoranaysa waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalka ka sii kordhiya ha ka caajisina marka waxaan leenahay reer gaab ugu baaqayna war maxadada caruurta la geeyo iskuulada kale laga daayay ardaydu runtii waxay ahaayeen arday aad u qiimo badan oo dadaalaya oo macadka si fiican ula dadaalaya marka ardayda waxaan marka u dardaarmayaa sidii horeba loogu dardaarmay inay waxbarashadii sii wadaan kulliyatu shariica oo ka mid ah jaacadda Golis sanad kasta labadan macahad ee Abu Bakar iyo Alkhayr labada arday ugu sareysa waxay siisaa deeq waxbarasho tiina sidii baan u diyaar u lahay waa gole diimeed waa khudbado badan iyo hadal badan ma baahna waa ardayn diintii ku hayno alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaa baynu baryaynaa ilaahay kuwii bartana ha ugu gargaaro kuwa baranayana ilaahay ha ugu gargaaro darteed waxa mahadsan oo ammaan mudan oo aynu una ducaynaynaa ilaahna u baryaynaa inuu miisaanka ugu daro ardaydii labada macahad ee qaban qaabisay gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka Cali Axmed Cabdiraxmaan Maayir ku xigeenka degmada Ceyrgaabo Saalax Ismaaciil Cabbaase iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo si wada jir ugu hambalyeeyay ardaydaasi waxaan idinku boorinayaa
halka kor uga sii qaada waxa weeye meel fiican baan diin rajaynaynaa marka sida kale loo soo kafaraysa waa noo ducaya maxaan nafari lahayn maxaan nagu waalin lahayn weeye annagu waxaan difaraynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiina aakhiradii adeedoo kor u qaadaanu leenahay intii idigu soo barbaariyey sidaasoo kalena ilaahay raallahaanshihiisa ha siiyo waxaynu farxadda la wadaagaynaa ardayda tan hortayda fadhida oo soo qalin jabisay shariicada islaamkana ka soo qalin jabisay ayaynu maanta labada tan maxad ee iskaashaday ee maanta halka ku wada qabtay xafladda ayay iyaga iyo ardaydoodaba maanta farxadda inay la wadaagno ayaynu maanta halkan u nimi waxaanu leenahay ardayday waydiin ducaynaynaa labada maxad ee alkhayr iyo Abubakar run ahaantii waa laba maxad oo aada iyo aada u wanaagsan Jaamac Saalax oo ah maamulaha maxadkan hawl weyn buu u qabtay gobolkan run ahaantii isagoo dadka baray aflaxaad badan baray diini ah hadday ahaan lahayd Qur'aanka Kariimka hadday ahaan lahayd shareecadda hadday ahaan lahayd akhlaaqda wanaagsan qofka haddeer maxadka ka baxay wuxuu toos u geli karaa jaamacadda shareecada islaamka aada baan ugu mahadcelinayaa maamulihiisa guraaradkii munaasibaddaasina waxaa halkaasi ardaydii waxbarashada labadaasi maxad ka dhammaysay lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino iyadoo ardayduna macalimiintooda halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaadooyin sharaf cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada cergabo